قدوميها قبل كابنادر أهل دقة مجال هذا مقدشو مدن عمر محمود محمد عمر فيليش قدومي كحيين كأريمها بلشدة إيه قبل كابنادر قار كم إذا قدومياش دقموين قبل كابنادر حل ما نكتر زم برلمان كصومالي يور كهوين كقبل كابنادر يا عاو كقيب قلي برامج كقولن كودتشي كيس دحقل كبلشدة أه برامج وسوهن لسي قدوميها قبل كابنادر أهل دقة مجال هذا مقدشو مدن عمر محمود محمد عمر فيليش وحانا لغو قبتايد دقمدا شيبس اي قبل كابنادر سيدا عادادا هيد واحا او دوقا مقالادا مقدشو اهنا قدوميها قبل كابنادر مدن عمر محمود محمد او دقي سي سوالا اي ويديين او ضياشا دقن كاد دقمدا شيبس اي تلوين كو اعدن هورمارين تا قبل كابنادر شعبي صوماليا ديخا قاران كاد دقمدا شيبس وحان لاي هاي واطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم dawladdeena federaalka ah oo ay wakiilkeenu uga yihiin xildhibaanada sharafta leh iyo gobernatoreena gobolka banaadir aan duqa magaalada muqdishona waxaan leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi waxaan idiin saafoo hadalke shacbiga soomaaliyeed waxa looga baahan yahay oo aan leeyahay dawladdiinna garab istaaga gacanta qabta wixii ay dantiinna iyada idinkugu maqan waxaan danteennu ku jirin ka sikada guhaad sheekh xasan oo ku hadlayay magaca gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir ee munaasabadda goobjoog ka ahaa waxa uu sheegay in bulshada caasimadda ay mahadiyeen barnaamijka kulanka wadatashiga isdhexgalka dadweynaha barnaamijkan waxa uu kulmiyey madaxweyne gudoomiye aragtidan waxaa bilowday waqti fiican caawa inta waxaa isku arkeen ilaa iyo 8 gudoomiye degmo bulshada ka soo koow waxaa dareemaysaa in gudoomiyaasha degmooyinka xataa barnaamijkan uu mideeyey oo meeshii kulankan uu ka dhacayaba ay isku gurmadaan ay wada joogaan taas oo isdhexgal kale iyo dareen gooniya leh saaxiibana ku abuurtay oo shaqadii iyo iska warqabkii joogta ka dhigtay runtii reer shibis gudoomiye gobolka la joogo oo caawa fariintiisa halkan ka jeedinayo annaga waxaan leenahay oo keliya magacii martidii imaaday oo ilaa 8 gudoomiye degmo ahayd inaan codkooda halkan ka muujiyo runtii saaxiibada dhan waxay marqaati ka yihiin gudoomiye cali soomaali sida quruxda badan ee degmadan ugu shaqeynayo iyo intaanu bulshada inoo isku hayo xildhibaan daahir amiin jeysu oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya ee goobjoogka ah kulanka wuxuu isna dhankiisa tilmaamay ammaanna u jeediyey gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho doorka horumarineed iyo sida uu bulshadiisa u dhageysanayo si uu ogaado baahiyaha ay qabaan gudoomiye degmada shibis waxaan qiraynaa inay tahay magaaladii ilbaxnimada laga soo gaaray waxaa caddaan ah degmada shibis in markii ugu horreysaba ay u samaysneen qaab isdhexgal ah ayada ahaanteed waxaa muhiima in lagu daydo degmada shibis dadkeeda siday isudhexgaleen siday nabadda u jecel yihiin xamar ama shibiska joog ama shibiskale gudoomiyaha degmada shibis cali axmed cabdulle cali soomaali waxa uu gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo xubnaha kale ee gobolka ka socda ka dalbaday in ay wax ay ka qabtaan baahiyaha bulshada reer shibis ee caawa ay soo bandhigeen gudoomiye soo dhowow ku soo dhowow degmada shibis waa degmo nabadeed waa degmo dadka degan ay yihiin dad multiculturala dad xaraariya ilbaxa ku suntan inay yihiin dad nabadeed oo maamulka halkan ka jira oo aan gudoomiyaha u yaala shaqeeyo waa noo farxad inuu gudoomiyaha gobolka uu nala joogo baahiyaha odayaasha iyo dadka deegaanka uu dhageysanayo wixii limitation ah oo jira oo degmada ka jira odayaashii iyo culimaweydiinkii hadlay ayaa dhameeyey anigana xoojinayaa gudoomiye in wegliska ama limitationka la jira ee odayaasha deegaanka ay sheegeen in wax laga qabto maamulka sare ee gobolka banaadirna wax ka qabto gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir marwaa basma caamir axmed shakeyti oo iyadana ka mid ahayd mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir ayaa tibaaxday in maamulka gobolku uu xoogga saarayo xallinta baahiyaha arrimaha bulshada oo ugu horreysa waxbarashada
waxaan rabaa barnaamijka isdhexgalka bulshada iyo wada tashiga kulanka ee bulshada inay ahmiyad gaar ah u leedahay bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Caasimadda waa dareemi kartiin waa magaalo madaxda dalka ee ahmiyad gaar ah u leedahay bulshada in la dhageysto amaamirtoodii iyo waxqabadkoodii iyo wixii u qabsoomay iyo baahiyadooda inay ka hadlaan annagoo tixgelinayno aan waqtiyana inaan siino shacabka ku nool magaaladan aan ku magacaabannahay inaan u adeegno. Aadaan u soo dhaweynaa sidii sharafta lahaa, qiimaha lahaa ee nagula hadleen iyo baahiyada ay soo gudbiyeen oo u horreeya dhanka waxbarashada. Iskuulkii macalinka uu sheegay uu ahaa iskuul Maxamuud Axmed Cali, waxaan rajaynaa in la dayactiray iskuulka Shaale in la dayactiray 2018-kii, haddana baahiya laga sheegay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan kormeer ku iman doono. Gabagabada kulanka wada tashiga isdhexgalka bulshada ee lagu qabtay toddobaadkan degmada Shibis waxaa soo xiray oo ka jawaabay su'aalihii dadweynaha reer Shibis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoo tilmaamay in waaxaha ay quseyso arrimaha cabashada ee reer Shibis ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka shaqayn doonaan. Waxyaabaha baahida bulshada ee ay soo jeediyeen reer Shibis arrimaha bulshada hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada dadaal aan ka wadna wada ogtihiin, xagga caafimaadkana waa sidoo kale. Waxaa ka jawaabay oo jawaabo ka bixiyey gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir, oo iyadu si gaara ay shaqadeedii u tahay wada ogtihiin waxbarashada meelaha aan soo marsiin iyo meesha hadda ay loo joogto. Waxaan rajaynaynaa inaan la helin qof Soomaali ah ee ku nool gobolka Banaadir ee aan wax qorin waxna akhrin inaan lahayn meeshaan u socono waa halkaas. Isla markaas waan ognahay caruur badan inay guryaha joogaan oo iskuul aadin duruufta qoyska darteed. Sidaa darteed ayaan go'aansanay inaan la soo wareegno waxbarashada hoose dhexe si aan u gaarno waxbarasho firi ah ama lacag la'aan ah oo ubadka Soomaaliyeed ay u helaan inay iskuul aadaan iyadoon lacag laga qaadin. Halkaasaan u soconnaa talaab kasta ama fikir kasta oo arrintaas gacan ama garab nagu siin karana aad baan u soo dhaweynaynaa. Dhammaanteen aan iskaashanno, dhammaanteen aan u dadaalno jiilkeennaan hadda jooga, jiilka xiga, inuu noqdo jiil waxbartay oo bedela dalkeen iyo mustaqbalka ummaddeen. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaah. Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.